munaasibadahani waa kuwa meeqaam sare loo soo agaasimay ayaa waxay ujeedka loo qabtay xariga jaris ay ku sameeyeen madaxda gobolka Muruujaha xisbiga mucaaradka wadani xarumaha xisbiga wadani ku yeelan doona degmooyinka Gacal Libaax iyo Macalin Haaroon magaalada Hargeysa waxaana halkaasi hadalka kala jeediyay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani taageerayaasha degmada Gacal Libaax ee xisbiga wadani gacmo jirba xogooyaan farkaliyaana fool ma dhaqdo inaan ka wada shaqeyno degmada danta xisbiga aniga oo ah gudoomiyaha garabka haweenka degmada Gacal Libaax waxaan leeyahay aad iyo aad baan maalinka maanta halkan farxadda weyn uga mudanahay xisbiga wadani labadeeda degmaysa saaran degmada Gacal Libaax iyo degmada Macalin Haaroon waxaanahay gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran baan ahay hogaanka cadaaladda Fahme Maxamed Caynaashe aad iyo aad baan u salaamayaa xaafadda ballaaran ee maanta labada dhinac ka socota ee xafladooda sharafta badan halkan ku qabatay aad iyo aad baan u salaamayaa xafladan aynu xariiga kaga jareedna xafiisyada cusub ee degmooyinka Axmed Macalin Haaroon iyo Gacal Libaax waxa kaloo halkan aan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka ee xisbiga wadani gudoomiye Xamse Ciise iyo saaxiibadiisa kale xogayaha gobolka gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan maamulka labadan degmo ee sida hagar la'aanta uga hawlgalay in xafiisyada la qalabeeyo la furo ay soo gaaraan halka maanta aynu joogno dhammaanteen taageerayaasha kale ee xisbiga wadani ee ku nool degmooyinkan waxaanu u sheegaynaa iyagana inaan dhammaanteed ka wada shaqeyno inaanu gaarsiino xisbiga guusha intaa yar ka hadhay arfan qiimaha badan ee aan ugu dabaaldegayno mataanaha ama sidkanaha labadeena degmo ee Gacal Libaax iyo degmadeena Axmed Macalin Haaroon halkan waxa iga dambeeyo fadhiya gudoomiyihii gobolka oo hogaaminaya wafdigan waa gudoomiyihii halganka badan iyo dhididka badan iyo juhdiga badan galiyay inay suurto galaan labadan degmadoo la furo iyo garabyadiisii oo dhinacyada fadhiya waxaa fadhiya madaxdii heer qaran ee garabada haweenka waxaa fadhiya xildhibaanadeenii aynu halgamaynay dhammaanteen waxaynu halgankan isugu nimi inaynu boorka ka jafno waxdana muujino عشر ودقنو حسبي قدالي رفاطسان رجالي شعب كبت كوري داي وضعي لما ندقنو مع الهارون يقع لله آدي أدو فيان يمين آدي أدنوان السلامنا تاقيرياش حسبي وضعي إيا تاقيرياش حسكاركا دمان تيم بوان دي سلاميا سلامة الإسلام كانت كو سلاميا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وينو وضع شقين دونا لوضع أوركان حسبك وطني قرب كاوينكا لوضع دقمو وحن قدر دار ميا كل وضع جوابان عدكي قوائرا كلام كلاوي وحن قدر دار ميا حسبيا دا مشترحين كسر عن حسب جو ودني تدوينه إن الصوص عرتان وده العشان أو وده سكوك إنسان. بدل لي اللي بدأ الدجمة سكوك سكان دجمة الجعل الباح هي الدجمة ده مع الهارون لو جت شريو حرقة أو نجوف ريو مرلبات كوحن سلامة يا جدي ده قبل كا وجور ريو حمسة إيه اللي بعنا ده دمان تود مرتي شرف ككسوة قريب قلي مدشن قروح ده بدن له أديات بنديدو ده السلام يا وحن أدو قفر حسنا يونسوا دوينه يا مانتا لبدن دجمو يسكت سكان إلا فريو سيد قروح ده بدن مدشان وصو قروح حسين من عندنا وتاجنيدين إلا يستدي صبح نمو إلا يا مكا أديات بنديدين كم هاد علينا يا وأنا مهاد سنتين بند الله هاي كاتور دمان تين وان السلام يا aad iyo aad baad maanta nooga farxiseen ma sha Allah tabaarakallah labada degmays xambaarsan awalna idinkoo ahaa haweenkii xusbiga ka soo shaqeynayay maanta la xilalni liiga doortay waxaan ku faraxsanahay idinkoo waxaan ku faraxsanahay ma sha Allah quruxdaad maanta muujiseen maalinta doorashadana inuu codkiinu saaw muuqdo waxaan salaamayaa gobolka madaxda gobolku xamso ugu horeeyo xildhibaanada heer qaran ilaa heer degmo dhamaanta xusbiga intii xusbiga iyo intaan hayniye inta taageersanba haweenkuun baa dadaalun baan anu isleeyahay dhexda xidha oo ismuujiya oo maanta waxaanu furaynaa degmooyinka isku sadkan ee macallin Aaron iyo gacan libaax oo labada degmo ee dhulka waa taageerayaasha bahweynta xusbiga wadani barbarka ka baxda waa bakayra qaleen balanteenu waa halka iyo meel ka sareyso aan xusbiga gaarsiino oo aynu ka sii wadno halkana waa halkii looga bartay taageerayaasha isbaddoonka ee xusbiga wadani maantana balanteenu wax weyn xildhibaanadeena ay adada yar ee aqoonta iyo culimada isku jirta inaynu golaha geysano saa dareenkeena iyo dadnimadeena iyo toosteena wax xambaaraan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ba waxna walba wax beerto goosta maanta waxaad u codaysaan uun baabariidii soo baxaya marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taayid ku dhiiri gelinayaa sidoo doorashooyinka ay isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka aynu la soo baxno musharaxiin ka turjumada dareenka dareenkeena dhabta ee baahida hargeysa taala iyo baahida Soomaaliland taalaba baahida Soomaaliland taalaba meel fog gaarsiinaysa aynu doorano المهدنقية إلى عسى وجلها ينقول كل مياه حفلة قيمة هي قاية بدل له مرلبات وحن مهدنقية لبدن دقمة سكوت كان مع هارون يدقمة كعن لباح قارها وحن مهدنقية قرب كهوينك ورنتي أنا أركيين شقفي عن واد متكلي قبتين إن شاء الله بإذن الله الكريم لبدن دقمة لبدي دقمة يقول رأي ما أنت الحركة كتير إني قبل كم مرة دشة كل الدقمة كثرت باك الحين دولا waxaan ku rijaweynaa labada degmo inaan qod doona labada degmo hormoodka waa caasimadan Hargeysa ama degmadan Hargeysa in maanta waa maalin qiimo leh waa maalintii ugu horeysay xafiisyooyinka degmooyinka ay ka furi doono waxa xafiisadana ay u dufdhacaad noqon doonaan musharaxiinta caasimadan Hargeysa ama musharaxiinta labada degmo ee golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamaanka ka sharaxan sida ay ula shaqeyn lahaayeen sida ay uga duuli lahaayeen mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyeynaya hadaatiin لماذا تجمع معالي هارون يجعل اللباح مر لبعض يمر ستحات بقى وحناد يا ذو دريميا وحناد يا ذو دريميا كنتي الحسبه ماشي كلي وكشقية أما ماشي كلي وروح وقال شقية وقربتها وينك يا هي شغال القروح بدل يارك هناك هواين بقى قبطي وأنا ذي ما هضنا غير هذاتي هواينك لماذا تجمع يا هواينك محوها يقرب كوا يقرب كان محوها قبل كمرود الشاه إن شاء الله وبإذن الله الكريم دقموينك كان لب بريت ولا القار كود فريد دونا وحن آدي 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 قلنا تشويناي مشرحين تكسرحان دقموينك مع الهارون يقع لباح إنا يلشقين دونا المامل كدقموينك حتى نقطة قدوميات شو ذي قرب هذا إن هدوا الله ود لإنه وحن نقطة دونا دقموينك محوها وجوه الرياح عاصمتها حمزة موسى عبدي حمزة دلها تلفزيون كمدح بنان الساعة قالت هرقيسة.